بسم الله الرحمن الرحيم مانتي وحا قوليستي ربطانك شعبك الصومالية وحا لغا قوليستي دولدي ششاية وربي ومد شعبك الصومالية يدلك يدلك يدين توحا ودنك اه ان اي مسليدين كسامبيان ايا لغا هرتغي ما ايسان قوليسان بارلمانك الصومالية ما ايسان قوليسان فرماج وحا قوليستي شعبك الصومالية يربطان كودي waxaan aan baliyeynayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo guul la taaban karo maanta meeshan ka soo hoyay taas oo ku kasbaday rabitaanka shacabka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay taageeraan oo ay madaxweynahooda garab istaagaan si dalkan musuqmaasuqi hareeyay 26 sano dhibaatadii baahidii baabii mushaar la'aanta ciidanka haysa si looga hortago wax kasta oo xasiloonida dalka dib u dhibi kara waxaa laga rabaa ummada Soomaaliyeed in ay u liyadiir noqdaan in qabyaalada laga tago qaranimada loo istaago haddii ay taasoo dhicin waxaa imaan doonta waxyaabuhu cadawgu damacsan yihiin maanta halkan gabran waxaan ku uray dalkan waxaa iskale Soomaali go'aankana waxaa gaaray Soomaali danaha Itoobiya iyo danaha shisheeye dalkaanu kama shaqeeyaan wallahi thumma wallahi kuntan qof oo Soomaali 100 qof ayaa agtaagneed dad ayaa iga dhiciyay yiri hadhin wax uu ku jawaabo waa aqoon waayay markii madaxweynaha la doortay 184 cod uu helay gabar uu ka soo baxay qolka taas waxay ka turjumaysaa in aan ka reyn karno cadawga Soomaaliyeed Soomaaliya ha israacdo Soomaaliya ha midowdo.